Assalamu alaikum. Kusoo dhawaada qiso naadir ah oo ku saabsan jacaylkii hungoobay ee Amira Diana. Balse intaan u gudagelin ka sheekaynta qisadaas, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe saartaan channelkan si ay dhiirigelin noogu noqoto idinkuna soo gudbinno barnaamijyo iyo sheekooyin xiiso leh. Hal nin oo kaliya ayaa noqday ninka diiday inuu jacayl la wadaago amiiradii reer Britain ee lagu magacaabi jiray Amira Diana. Waxa uu sabab u noqday in boqoradda sanada badan murugo iyo walbahaar ay ku noolaato. Ninkaas ma ahayn boqor jaarleskii ay kala tageen, sidoo kale ma ahayn maalqabeenkii reer Masar Dawood Al-Fayd, balse waxa uu ahaa nin kale oo ay si dhab ah amiiradda u jeclaatay una dhibtootay. Wuxuu ka doorbiday inuu ka fogaado nolosheeda. Amira Diana waxay ninkaas ku sifaysay inuu ahaa nin aad u wanaagsan, isla markaasna uu ahaa shaqsiga keliya ee iska diiday inay ku soo jiidato quruxdeeda iyo caanimadeeda. Ninkaas waxa uu ahaa dhakhtar ku takhasusay daweynta wadnaha, wuxuuna u dhashay dalka Pakistan, magaciisuna waa Xasanaad Khan. Dadka ku dhowdhow Amira Diana waxay xaqiijiyeen in Xasanaad Khan uu ahaa qofka keliya ee ay si dhab ah u jeclaatay boqoradda. Marar aad u badan ayay Diana isku dayday inay soo xirgeliso gacantana ku soo dhigto dhakhtarkan, balse isku dayadaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo fashilmay. Waxay u muujisay tanaasulaad badan si uu ugu soo dhawaado, laakiin Khan mar walba wuxuu ku adkaysanayay ka fogaanshaheeda, isagoo ka cabsanayay caanimadeeda iyo waalidkiis oo aan rabin xiriirka gabadhaas. Mar walba oo uu ka sii fogaado Khan, Amira Diana waxay ahayd mid dareen cidla ah iyo walwal xooggan la soo darsan. Xiriirka Amira Diana iyo Xasanaad Khan ayaa soo bilowday sanadkii 1995-tii, markaasoo boqora Diana ay soo booqatay nin qabay gabar ay saaxiibo ahaayeen, kaasoo lagu baxnaaninayay isbitaal uu ka shaqeynayay Xasanaad Khan. Halkaas ayayna isku arkeen markii ugu horreysay, waana uu soo jiitay eegmadii koowaadba. Wixii intaas ka dambeeyey, Amira Diana waxay bilowday inay si joogto ah u tagto isbitaalka 3 isbuuc, iyadoo ujeedkooda uu ahaa inay soo jiidato qalbiga Xasanaad Khan, wayna ku guuleysatay hadafkeeda xaqiiqatan, waxaana markaas ka dhex bilowday xiriir jacayl oo aad u xoogan. Amira Diana waxay bilowday inay soo qaadato timo ama buroko aysan lahayn iyo okiyaalo madow si aan loo aqoonsan marka ay wada kulmayaan Xasanaad Khan. Dhanka kale, waxa uu ahaa nin aad u degan, necebna nolosha dadka caanka ah. Khan markii hore waa uu soo dhaweeyey xiriirka Amira Diana, balse waxa uu shuruud uga dhigay inay u guuraan dalka Pakistan, iyadana way ka ajiibtay dalabkiisa. Waxaana la sheegaa inay dhowr mar ula safartay Pakistan, laakiin waxaa soo wajahday caqabad weyn, gaar ahaan dhanka hooyada Khan oo diiday in wiilkeeda uu xiriir jacayl la sameeyo gabar ka soo jeeda boqortooyada Ingiriiska. Diana way ku fashilantay inay kasbato qalbiga hooyada dhashay Xasanaad Khan. Waxay ku soo laabatay London, waxayna bilowday inay cadaadis xooggan saarto Khan, iyadoo ka dalbanaysa inuu shaaca ka qaado xiriirkooda saxaafaddan u soo bandhigo, balse waa uu diiday. Waxay siisay digniin iyadoo ku leh, "Haddaadan xiriirkeena shaacin, waxaad ogaataa inaan kaa fogaan doono." Diana waxay sii waday cadaadiska ay saarayso Khan, sidoo kale waxay xiriir jacayl la samaysatay maalqabeenka reer Masar Fayd si ay uga masiirsiiso jacaylkeeda dhabta ah ee Khan. Diana waxay u safartay Paris, waxayna halkaas kula kulantay Dudi Al-Fayd, waxaana dadkii ka agdhawaa xilligaas ay sheegeen inay ahayd fariin ay u diraysay saaxiibkeed Khan. Dabcan, isla habeenkaas waxaa la sheegay in Khan uu go'aansaday inuu dib u soo ceshto Diana oo uu tago Paris, balse uma suurtagelin. Waxaana intii uusan gaarin Paris ay ku dhimatay shil baabuur oo u muuqday shirqool loo diyaariyey boqoradda. Kadib dhimashadii Diana, Khan wuxuu ku laabtay dalkiisa Pakistan, wuxuuna halkaas ka furay isbitaal lagu daaweeyo wadnaha. Wuxuu guursaday sanadkii 2005 ama sideed sano kadib geerida jacaylkiisii Amira Diana, balse guurka Khan waxa uu ahaa mid sii jiray wax ka yar sanad iyo bar. Wixii intaas ka dambeeyey ma guursan Khan, wuxuuna keligiis ku nool yahay Pakistan ilaa iyo maantan. Dhegeyste, nala wadaag aragtidaada. Miyuu Khan si dhab ah u jeclaa Amira Diana?
wixii jawaab ah noogu soo qora qaybta commentiga. Mahadsanidiin. Jacayl waa warkaago, warma kuu afaysto. Waabay qadaadiyo sunuu kuu walaaquu weel kuugu shubayaa dadka weli hor jooga wuxuu dilay u sababo
وقعد الميت ذا وعذرها أدعوهم كي ويدي يا من إبرا